بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أرضي كسو دوادا مركلة شابتر كيني أفراد جينيتكيس كبالسه عشر كيسي سدحاد لسن تري عشر كيسي سدحاد وحين كو قادن دونا لبا قضب أوكلا حبك الله استعماره بوكس كالي رادة بانيت سكوي أينو بران دونا وحا ويهي سيدو كالي وحين كو بران دونا incomplete dominance and codominance labadaasi oo kala ah sheeqista aan dhameystirneyn iyo midda wada socota waayahay aynu aragno in using Banet square marka koowaad waa inaynu garanaa waa maxay Banet square muxuu yahay Banet square is a diagram wa shahan that used law isticmaalo to predict in lagu saadaaliyo the chance of the offspring to have its parent trait wa habka lagu saadaaliyo lagu mala awalo chance-ka ama fursada ay tafirtu ku yeelan karaan astaanta ay leeyihiin waalidka halkaas kugu celiyo Banet square-ku waa shaxan lagu soo bandhigo lagu soo muujiyo lagu mala awalo chance-ka ama probability-ga itmaalka ay offspring-ku ku yeelan karaan sifada waalidkood hadaba Banet magacaasi Banet square waxaa noo hindisay proposed by English geneticist saynisyahan ku takhasusay cilmiga geneticska oo u dhashay England oo magaciisa la yiraahdo Regan Banet magaca marka Banet square wuxuu ku qaatay magaca saynisyahanka ee ah Banet square kuna waa bokisyada maadaama aan dhahnay mala awalka waxaa lagu ogaadaa in offspring-ka waalidka sifadooda yeelanayaan waxaa halkaas nooga dhalanayo probability hadaba maxay noqonaysaa what is probability probability sida aan qaanayn ku baranay xisaabtu waa dhacdada itmaalka suurtagal ee ku noqon karto particular event will occur dhacdo suurtagalnimada ay ku soo bixi karto ayaan ku baranaa Bokis Banet square wuxuu inaga saacidiyaa inaynu ogaano habka itmaalka ay ku dhici karto sifada ay waalidka ka dhaxlayaan boqolkiiba percentage intee ayay ku soo bixi karaan dhal wato sifada waalidka waka probability-ga ama itmaalka anaga halkaas ay inaga soo galeysaa waxaan ku xasuusinayaa habka ay alleliska qandiyada ay u kala takoormaan ay u kala socmaan segregate is a random waa hab ashwaaye ah waa hab aan loo meel dayin sida like a coin flip habka ay marka aynu tuurno shilinka oo ku soo bixi karo labadiisa waji xarash ama madax head or tail probability-ga ama itmaalka uu ku dhici karo sidaa si lamida ayay alleliskuna u kala baxaan marka waxaanu ka faa'iideysanaynaa Banet square-ka ku ogaanaynaa itmaalka ay janiska offspring-ku dhasho ay ku yeelanayaan sifada waalidka haddaan soo qaadano tusaale for example tusaale ahaan blue or brown eyes sida lisaga hidaraaco indhaha blue-ga ah iyo kuwa brown-ka ah tusaale ahaan soo qaadanayna mom hooyo haas leh blue eyes inda colorka indhaha ay yihiin blue ayaa waxaa guursaday aabe colorka indhihiisu ay yihiin brown blue eye waxaan u qaadanaynaa laba p oo small ah laba p oo small waxay noogu taagan yihiin blue eyes halka brown eyes inay soo baxaan ay noqon karaan laba b oo capital ah as well as mid heterozygous ah this one is homozygous oo ah brown eye and this one is heterozygous brown eyes labada waa brown why sababtoo ah brownku is dominant over blue ayuu sheekada waxaan ku baranay cashirkeena hore ee Mendeleev ku qaadanin waayahay tusaalahan hadeen u gudubno ay u ahero ugu socono waxaan ka baahanahay inaad ka shaqeysid suurtagalka inaad muujisid genotype-ka ay yeelanayaan labadan waalid adigoona hadhow ka faa'iideysan doono hidda tilmaamaha iyo hidda muujiyaha labadaba by using Banet square adoo adeegsanaya box-ka Banet square-ka what will be their phenotype sidoo kale waxa ka jawaabi doonta su'aashan markay isguursadeen suurtagalnimada labadan waalid hooyada indhaha blue ah leh iyo aabaha indhaha brown ah leh suurtagalnimada dhasha ay dhalayaan
hidamujiyaha ay yeelan doonaan inta suurtagalnimada ay ku dhacayso waxa kale oo baahanay chinese-ka ay ku noqon karaan office bringa kuwa leh brown eyes waa yahay inta aynan uga shaqeynin aynu fiirino box-kaasi wuxuu ku leeyahay waxaan ku sameynaynaa marna top to the bottom ayaan u jeexaynaa iyo from right to left ama left to right box-kaasi ayaan niraana bennett square waxa loo baahan yahay markaan rabno inaan box-kaas ka shaqeyno inaan waaridka male iyo female mar walba xasuusno meelku iyadoo aad u qaadan kartid calaamadaas meel u taagan waxaa la saaraa top kor halka female-ka aynu u qaadanayno calaamadaasna female waxaynu saarnaa dhanka bidix ee box-ka this one is a male this one is a female hadaba waxaan ka hormareynaa aabaha oo aha brown eyes waxaan saarnay xagga sare ee box-ka rabnaa inaan habka looga shaqeyn barano female-kuna waxaan saaranaynaa dhanka bidix oo wuxuu ahaa homozygous pure or blue eye hadaba maxaa nooga baahan yahay sida caadiga ah ee xisaabaha multiplication-ka isku dhufashada aan u adeegsanno ayaynu u mareynaa habkaasi oo kale si aan u soo saarno genotype-ka su'aasha koowaad ee ah ka shaqee genotype-ka waa markaan isku dhufanno sidaas ayuu nooga soo baxay genotype-ka muxuu noqonayaa waxaa isku dhufanaysaa brown eye iyo blue eye focus-ka koowaad waxay noo galayo brown eye ku hormareynaa waxaanu ku dhufanaynaa blue eye waxay noo noqonaysaa b capital and b small sidoo kale waxaan isku dhufanaynaa b capital and b small halkaas waxaa nooga baxay box-keena qaybta hore haddana waxaan u tegaynaa tan dambe oo ku xigta ee ah brown eye waxaan ku dhufanaynaa blue eye waxaa noo soo baxaysa b capital iyo b small sidoo kale waxaan isku dhufanaynaa b capital oo brown eye ah and b small oo blue eye ah waxaynu noo soo muuqday genotype-ka waxaani waa maxay b capital b small waa genotype-ka genotype-ka ka shaqeeya lagu dhahay sidaas uga shaqeysa waa noo muuqday haddaba haddaynu eegno office brinka soo baxay maxay yeesheen sifadii aabbaha oo ahaa brown eye halkaasi waxaa nooga cad in dominant gene uu yahay brownka over blue waxaan rabaa marka inaan ka shaqeyno chinese-ka ee office brinka ku noqon karaan brown eye waa intee waa 4/4 waa 100 boqolkiiba boqol dhammaan waxay noqonayaan kuwa ah brown eyes 100% probability-gu waa 4/4 × 100 waxaa ku soo baxaysaa boqolkiiba boqol aynu soo qaadanno let us say aynu dhahno markaan parentiska box-ka waxaan nihi mar kale waxaan u jeexaynaa masalan waxaan u goosanaynaa laba qaybood haddaan rabno inaan muujinno ee gamitka waxaan ku darsanaynaa qayb kore oo hadhow inaga kaalmeyn doonto inaan ku qorno halkaana waxaan ku qoraynaa gamitiska meelkaa sarreeyo femeelkana wuu hooseeyaa waayahay meel gamitka markaan waxaan u qaadanaynaa in ay yihiin maxay yihiin heterozygous b capital b small inay yihiin heterozygous kuwaana inuu yahay heterozygous waayahay haddaba bennett square-ku waa noo diyaarsan yahay ka shaqee waxaan isku dhufanaynaa labadan b waa laba b oo capitala waxuu noqonayaa brown eye labadaana waa b capital b small waa brown eye labadaana isku dhufanaynaa mar walba waxaa hormarinaysaa dominantiga waa b capital b small isaguna waa brown eye labadaana isku dhufanaynaa waa laba b oo small ah oo ah blue eye su'aal marka wax isweydiinaynaa waxay noqonayaan labadan waalid aan isticmaalnay phenotype-kooda waa taan soo sheegnay waa brown eye waayahay what possible phenotype iska office brinkan suurtagalnimada ah hidamujiyaha hidamujiyaha suurtagalka ay ku noqon karaan maxay noqonaysaa caruurtani kuwa ah suurtagalnimada waa ka shaqeynay damcan bukiskaas aan uga shaqeeyay sidoo kale xagga daawo waxaan isticmaalnay waxaan isku garacnay b capital laba b capital ah waxaa noo soo baxay sidoo kale b capital b small b capital b small laba b oo small ah su'aasha waxay tahay marka probability boqolkiiba itmaalka boqolkiiba inteeba brown eye one waxaan nidhi box-kaani mid walba wuxuu noogu taagan yahay 25 mid kasta wuxuu kugu taagan yahay 25 wuxuu noo fududeeyaa probability-ga 25 + 25 + 50 + 25 = 75 kamida boqolkiiba waa brown eyes brown eyes halka boqolkiiba 25 keliyana ay yihiin blue eyes
سؤال هاد بريدكت جري أما صار بربابيل تيجا فينا طيب كإيلانا يعني أديكوا كلارس كذا شيء جاي مدل بإنده رعني حسابهن و one و three over four 75 كاسي وحكي ببرسنتيجا three over four times hundred hundred divided by four 25 times three 75 سأعيكوا صباحه 25 كأنه وحكي صباحه و one يوكي هي أفرتا و one over four times hundred hundred divided by four 25 times 1 25 waxaan halkaas ina ku fahannay itmaalka markii la soo saarayo in uu ku fududahay marka la adeegsanayo Punnett square talaan waxa shaqeynay 175 ilmaha waxay noqdeen koob brown aya halka 125 ay noqdeen blue eyes way hay hadeen u gudubna cashirkeena qaybta labaad ee cashirkeena saddexaad waa incomplete dominance waxaan soo baranay Mendel cashirkiisi dominance ugu marka ay tahay complete dominance waa marka shiiqiyuhu si dhameystiran oo shiiqsanaha uga adkaanayo oo dheeraanti iyo gaabnida marka isu keenay ay soo muuqanayso mar walba sifada dheeraanta laakiin hadda way ka duwan tahay oo waa maxay incomplete dominance waa when a dominant allele marka allele dominant ahi from a gene does not completely mask oo si dhameystiran u qarin waayo the effective recessive allele ki shiiqsanaha oo waa maxay way jirtaa dominance balse waa dominance aan dhameystirnayn waxaan leenahay shiiqis aan dhameystirnayn ayaan adeegsanayna oo muxuu ka dhashay physical appearance ga soo baxayo labada il isku cross gareeyo la isku talaalay mid walba sifadiisi ma soo baxayso oo waxa dhacayo blending of both alleles labada allele waxay noqonayaan kuwo mid walba isku dhaxdarsan oo isku qasanay noqonayaan tusaalaha ku fahmeena incomplete dominance ugu neda allele midina labada allele is dominant over the other midka kale kama adkaanayo oo dominant kama noqonayo way jirtaa dominance nimo laakiin ma dhameystirna xaaladda marka joogno heterozygous state heterozygous state waxaan rinaa mid inuu adkaado laakiin markaan midna ma adkaanayo waxaan dhahayna xeerka Mendel way ka baxsan tahay waa incomplete dominance dominance way jirtaa laakiin ma dhameystirna tusaalaha ku fahmeena tusaale geedka ubaxa la yiraahdo science ahaan mirabilis plant ama magaciisa common name loo yaqaan 4 o'clock flower maadaama xilliga dambe ee 4 xilliga dambe uu isbedelo midabka lagu yaqaanay uu iska bedelo oo pinkiga noqdo labadaasii waxaan soo qaadanaynaa inay leeyihiin 2 allele for flower kala inay laba allele u jiraan mid uu soo saaro the red pigment midabka casaanka ah mid wuxuu soo saaraa red pigment oo aan u qaadan doono xarafka r wuxuu u taagan yahay midabka casaanka ah waayahay waayada ada flower ka inuu leeyahay sidoo kale kuwa soo saara specify white pigment midabka cadaanka ah inuu yeeso flower ka midab cad iyo midab cas labadaba hadaba markii aan isku talaalno cross between red and white flower waxa soo bixi doono ma noqonayo red casaan ma noqonayo white cadaan ma noqonayo muxuu noqonayaa pinky flowers oo waxa leh midabka sibaaqa ama pinkaha halkaas maxaa nooga cad in pinkiga dhalanayo offspring ka noqon doono pinkiga pinkigu red na maaha white na maaha he waa midab horle oo cusub balse waxa uu u dhow yahay muxuu u dhow yahay red ku u dhow yahay sida daraadeed maxaan dhahayna incomplete dominance dominance aanan dhameystirnayn sawirka sida kaaga muuqdo waxaanu isku cross gareen isku talaalnay red flower iyo white flower maxaa ka dhashay the offspring dhamaan waxay noqdeen brown hadaan sidii ku sameeyno Mendel aan ku baranay red flower waxaan u qaadanaynaa 2 r while w na u qaadanaynaa white flower xeerki waan marsiinaynaa waxaan u kala saareynaa 2 r iyo r gametes aan ka dhigeynaa kanina w iyo w waxaan ka dhigeynaa gamet kadib maxaan sameyn jirnay fertilization kan waa xeerki segregation waxa soo baxay rw okay waa mid binki ah mar kale rw halka waxa ay nooga cad all f1 offspring jiilka koowaad oo dhan phenotype kooda muxuu noqday all r binki
dhamaantood kuwo midabka sibaaq leh ama binkaha leh halka waxay nooga cad inaysan jirin dhameystir incomplete dominance ay jirto aynan gabi ahaanba laga adkaan waaya mar labaad haddeen u gudubna cashirkeena qaybta maadaama ay isbarbardhi ku sameeyneyno saddex shay ayaan soo baranay oo kala ah complete dominance oo mental heerkiisan ku soo baranay complete dominance haye waxaan hadda baranay incomplete dominance waa mid aan dhameystirnayn aan la kala adkaanin iyo co-dominance ayaanu hadda baranayno co-dominance saa eriga ka fahmaysid co waa cooperation waa la sala qayb qaadanaya 50-50 oo waa maxay is a type of dominancy where both alleles are expressed waa nooc ka mid ah sheekhiska ama both alleles labadooduba are expressed waa la soo muujinayaa oo mid qarsoomaya ma leh waliba in heterozygous state markii la joogo xaaladda bacriminaha kala jaadka ah tusaale inheritance of code color iska hidaraacida iska hidaraacayaan lo'da dhagorteeda masalan sac leh midabka dhiinka markaan xoolaha ka hadleyno waxaan dhahaynaa dhiin midabka dhiinka ah oo homozygous ah wuxuu noogu taagan yahay homozygous waa mid pure ah tusaale waa midabka dhiinka ee saca rr waxaan ku tuinay xoolo waxaan dhahaynaa waxaan ku tuinay ma ku talaalama dhahayne waxaan ku tuinay homozygous white dibi midabkiisu yahay caddaan maxaa ka dhalanayo waxaa ka dhalanayo neef leh labadii sifo dhiinkina wato caddaankina wato neefka noocaasi maxaan u naqaanaa sida sawirkaaga muuqdo markaan isku tuinay this red cow sacakan binkiga sacakan ah ee dhiinka iyo white bull dibigaasi cad maxaa ka dhashay waxaa ka dhashay roan owlboar neef owlboar ayaa ka dhashay sidaas daraaddeed waxaan dhaheenaa sifadatani waa codominancy oo labadooduba both alleles are expressed labadooduba la soo muujinaya haddaba hadaa maskaxda ku celi dominancyhu waa marka mid uu mid si aad dhammaystiran uga adkaado incomplete dominancyna waa ka adkaan balse aan dhammaystirnayn waa markii binki flower markii red flower iyo white flower isu keena binki flower usoo baxay binkahana wuxuu u dhow yahay whitekii markii loo fiiriyay redka whiteka ayuu u dhow yahay mar labaad codominancy ayaan baranay xaaladda tani way soo wada baxayaan 50-50 waa both alleles are expressed waa la soo muujinaya waa markaan dhahnay isku tuinay neef sacadiina iyo dibi white ah neefka ka dhashayna wuxuu noqonayaa roan oo ah owlboar the offspring marka tafiirtu dhammaantood will have both red and white hairs timo waxay yeelan dhagor waxay yeelanayaan far dhagor waxay yeelanayaan oo ah red iyo white the offspring are homozygous waxay noqonaysaa kuwo offspring waxay noqonayaa kuwo heterozygous ah bacrimine kala jaada oo ah roan midabka owlboarka intaas ayaan ku ekeenaynaa cashirkeena saddexaad waxaan u gudbi doonaa insha allah cashirkeena afraad.